aabaha dhalay marxuumad Caaisha Ilyees Aadan ayaa soo dhaweeyay in gabadhiisa cadaalad hesho kadib markii saakay xukun dil lagu fuliyay laba ka mid ah saddexdii nin ee kiiskaasi loo xukumay. Ilyees Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dib loo dhigay fulinta xukunka xukuumanaha saddexaad oo lagu magacaabo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame kadib markii ay isku afgarteen isaga iyo qoyskiisa in si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo. Wuxuu sheegay Ilyees in xukunka la fuliyay uu dawo noqon doono gabar kasta Soomaaliyeed in lagu lakiin fal gabadhiisa loo geystay. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maanta saaka laba saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dambiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay. Maanta aad iyo aad baan anaan qisaastay, waan ku faraxsanahay. Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumanaya ahaayeen dilka maanta lagu wada fuliyay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad? Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 ciise, dib loo dhigay. Waana dambiil oo ahaa codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah. Waana la hubinayaa 10 casho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caaisha dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiir gaariga saaran gaal shiraha. Aakhiran baa war jiraa baan ku yiri, tiirkaana la geeyey waana la dilay, goobjoog baan ahaa. Xataa markay dhinteen luunta iyo gacanta waa ka taabtay. Saastaa annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, Soomaali weynna waa u mahadinayaa. Dadkii dembigaas galay Caaisha Ilyees Aadan ka galay waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeya oo 10 ciise ayuu xayirnaanaya. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh, gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan uuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaya gudbood. Dhinaca kalena, xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ku sugan magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda ayaa soo dhaweeyay xukunka dilka ee maanta lagu fuliyay raggan ka dambeeyay kufsigii Caaisha Ilyees. Waxaan joogaa Kampala, waxaan la socdaa delegation xoog leh oo ah guddiga naafada, waxaa la socdaa aqalka sameeyey maraadka delegation guddoomiye Faadumo, waxaa la socdaa guddiga dastuurka. Hawsha aan wadana waxay tahay arrinta oo waxaa u nimid inaan howlahoodii, actigoodii iyo sharcigoodii xeerkooda aan la sameyno walada muso ahaa ah naafada oo walaalahayna. Arrintaas waa ay tahay dunjuur. Hadda laakiin maanta waxaa soo bogaadin rabaa inaan u bogaadiyo maxkamadda xukuntay iyo fuliska lagu fuliyey kufsigii iyo dilkii wadareed oo caashiirigii fadhiyey ah. Arrintaas aad iyo aad qalbigayga u taagnayd oo aan islaa ma suurogelayso maadaama hal sano ka soo wareegto oo shaqada ay socotaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in inta dhimana la dhammaystiro arrimaha saas ku dhaceen oo faraha badan leh oo ku faafsan geyga Soomaaliya lagu xeeyo. Inkastoo anaga barnaamijkeenii oo barnaamijkaas ka hadlayay oo baahlaan kala keenay la celiyey, sharci darro lagu celiyey, iyadana markalaan ka hadli doonaa. Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo xukunaha dib loo dhigay fulinta xukunkiisa ayaa waxay warar ku sheegayaan in cadeymo rasmi ah loo helin in uu ka qayb qaatay fal dambiyeedkaasi. Dhammaan maxkamadihii uu ka soo muuqday marnaba ma uusan qiran inuu kiiskaasi ku lug lahaa, halka labada kale ay qiranayeen inay gabadhan kufsadeen laakiin ay ku dafirayeen inay dileen Caaisha. Balse hay-adaha garsoorka Puntland ayaa waxa ay sheegay in DNA lagu qaaday inay cadeynayso in kiiska uu qayb ka ahaa. Dhammaan deegaanada Puntland ayaa laga hadal hayaa xukunka, waxaana lagu wadaa inay dhacaan dibadbaxyo looga soo dhaweynayo cadaaladda Caaisha. Dhanka kalena, wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay dilka maanta ay fuliyeen hay-adaha garsoorka ee maamulka Puntland. Cadaaladda marsiiyey dadkii loo haystay in ay kufsadeen Caaisha Ilyees aan is leeyahay maantoo kaleba yahay oo sanad baa kasoo wareegtay labadaas eedaystan oo lagu magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur Maxamed ayaa maanta la qisaasay. Arrintaasi waxay caddaynaysaa cadaaladda maanta Puntland ka dhacday. Waxay degniin u tahay oo ka hortag u tahay cid kastoo isku dayda
inay geysaanin dambiyo ka dhana gabdhaha ama haweenka iyadoo aan codna lagu xadgudbin qof dambi lahaana dambigiisa aan laga qaadin qof aan dambi lahayna dambi aan la saarin ayay saa ku dhacday. Waxaa laga yaabaa dad badan inay su-aal ka keenaanin maxay cadaaladdu ilaa iyo intaa usoo jiitantay oo halka sana ay u qaadatay. Arrintaasi waxa weeyaan waa in aynu fahanno oo dadku ay fahmaanin cadaaladdu had iyo jeer inay u baahan tahay hubin iyo in la hubiyo qofkan inuu dembiga geystay iyo dembiga inuusan geysan. Arrinta ayaa keentay sanad inay qaadato oo ay soo jiitanto oo waxaana sabab u ahaa iyadoo la hubinayo cadaaladda oo gundhigeeda uu noqonayo wax kasta oo la fulinayo cadaalad. Arrintaasi marka waxay caddaynaysaa oo kaleeto Puntland sida ay uga go-an tahay inay cadaaladda ay kor u qaado iyadoo cadaaladda kor u qaadkeeda uu ka mid ahaa qodobadii madaxweynuhu uu xoogga saaray ay maaragtay qodobada ugu muhiimsan ugu jirtay. Waxay kaloo arrintani ay fariin u tahay cid kasta oo loo geysto dembi ama dib loo geysto ama kusi loo geysto in wixii ka laasimaya helayso. Cabdixasan Guuliyeed, Shabeelle TV.